somaad markasta waxay doonaan intii xumaan wax xumaan ku jirin intii xumaan ka soo saaran taana waa dabeecadeena wallahi been adaan isku sheegin dabeecadda soomaalida badanku wax kastaba waa negativity waa intay ka helaan bad waxaa arki dad badan oo caruur badan dhalaya laakiin kama soo bixi kareen dee mas-uuliyadda la socota sagaal caruur dibadaha markaad joogtid qof ku caawinaya ma jiro and caruurtan waa adiga caruurtan iyo gidaarkaas problemkana kuwa soomaalida aan leenahayna markaan wax aan wax dadku naga sheegoon ama dhaqankeena wax ku jiro fool xum waan caroonaa markaste maxaa sababt maxaa keena waxaasoo kale qof maanta qof adaad tihid nacam maskax leh oo dee oo degan oo dee yno bias iyo waxaasoo dhan kugu jirin oo caro kugu jirin haddaan maanta ku yimaado ka iraahdo waxaan khalad way aan waa inta open minded aad noqotid oo ay istiraatid nothing is perfect wax perfecta ma jiro malaha waxaan waa khalad waaron baraan fiirsado laakiin badanku dadku way ka hortagaan hadalkaas oo defensive mode baa lagalaa already assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soo dhawaada asxaabtay muuqaal cusub haddaa cusub ku tihiin channelkeyga magacaygu waa nasteexo ama naas axmed channelkeyga waxoo dhan ku saabsan caafimaadka badanka nii soo dhiga hadday tahay caafimaadka jirka ama caafimaadka maskaxda soo asxaabtay maanta waxaan ka hadlayaa documentary laga sameeyey nolosha mo faarax ama xuseen cabdikaahin igada lahaad haddaa maqlasiin inankeygayad aabihii buula jooga ula ciyaarayaa marka qaylo qosol iyo wax kasta baa maqli doontiin makataasid igara lahaada so taa markaan soo dhaafo anuu waan daawaday documentary-ga horta intaan daawan waxaan arkay facebookeyga dad badan oo soo dhigay post oo lahaa nacam muxuu noo bahdilayaa muxuu ka helayaa nacam intuu noloshiisa xagan uu soo dhigo nacam maxaa malcag buu ka helayaa ana markaan arkay waxaasoo dhan waay like aga confuse waan yar khalkhala because waxaan isiri qof maanta adduu is iraahdo nolosheedaan ka sheekeeni ikhtiyaarka isagaa iskale marka adu haddaa fahamtid iyo haddaa fahmin shaqadaada ma aha de qof kastaba ikhtiyaarkiisu iska leeyahay ko ta kalaan ka yaabina dad badan baa lahaa and dibadaha badanku dadka soomaalida waxay ku yimaadaan dee magac beena ama qof kale warqadahoogay ku yimaadaan marka moofaar u ka sheekeynayo de wax cusub ma aha taawani la qabaa waa run dad badan ba xagan dibadaha ku yimaado de waa lasa soo dhiibaa magac kale laisku soo dhiibaa taawa wax de news ah ma aha oo wax laiska yaqaano ta kale dadku ka hadleen waxay lahaayeen nacam muxuu noo bahdilayaa oo u leeyahay nacam child traffic because documentary adaa daawatiin traffic child traffic baa ku jira taana marka dad badan baa lahaa nacam muxuusaa u leeyahay nacam uu ma ahaad celin lahaa eedadii ama habayartii moyan his aunt oo dibadaha keentay oo dad badan baa dibadaha doon intay imaadoon adduu iminka dibadaha adaa laga soo qaaday nacam somaliland maanta malaha nacam meeshuu jooga nacam ma gaari lahayn oo kale opportunities buu helay laakiin muxuu leeyahay nacam child traffic qofna ma soo qasbin faamiligiisa waa la yaqaanaa waxaas anigu bas waxaan ka yaabay videogan waxaan u sameynayaa because markaan documentary-ga aan daawaday documentary-ga waxaan daawaday xalay toolay in the back of my mind like markaan orta facebook postkan arkay waxaan isiri wa like malaha de wax ceebu ka sheekeynaya ama uguna bahdilayaa so waxaan isiri ba orta documentary-ga daawo because marka anu wax baan necab yahay dadka iska raacoon dadku waxay iraahdoon adaa maanta laga yaraado matalan samadu waa casaan laakiin anu waxaan arkay intay samadu tahay blue dee sida dameerka ma daba dhaqaaqay dadkoo ma oranayo haacan samadu waa casaan orta waan fiirin samada orta fiirini oo waan eega dee casaan tahay ama dee blue tahay waxaan arkana waa waxaan dee waxay ka dhaadhicsan marka orta waxaan siri intaa reaction aan sameynin bar orta yarad fariiso documentary-ga daawo BBC documentary xalay bay soo dhigeen youtube xalay baan daawaday wallaahi markaan daawanayay
like wah waxa laga yaabo anu like ma fahmi waayo reactionka dadku badanka soomaalida ay ka keeneen nacam wax laga caroodana maaha iminka dad badan baa lahaa ma lacag daraadii buu sameynayaa ninkan waa multimillionaire yaa fameno uma baahno because dadka oo dhan meel kastoo adduunyada joogo tago waa la garanaya qofkuu yahay you know marka dadku waxay dad ila qof soomaalida markasta waxay doonaan intay xumaan wax xumaan ku jirin intay xumaan ka soo saaraan taana waa dabeecadeena wallahi been adaan isku sheegin dabeecadda soomaalida badanku wax kastaba waa negativity waa intay ka helaan isagu documentary uu sameeyey noloshiisu ka hadlayaa co dadka ere muxuu noloshiisu uga hadlayaa nacam Why are you talking about your life? Sababta noloshaadu uu ka hadlaysid baa malan garanayeen. Qof kasta baa aad u fiirsatiin historyga. Qof kasta maanta, you know, wax noloshooda, meel noloshooda gaarsiiyo oo that achieved big things. Qof kasta waxa u fiirsanaysiin graphy bay qoraan. So noloshooda ku noqdaan oo noloshooda bay qoraan buugag bay qoraan Michelle Obama buug bay qortay Barack Obama buug buu qoray presidentka badanka buugag bay wala qoraan qof kasta maanta imkan taadu wort iska dhacday maanta noloshaada wax oran aad doonaysaa intaa samaysay waa samaysay so waxa ku haray intaa fariisatid oo noloshaada ku noqotid oo de storygaaga dadka asoo brindigtid So it's normal. Into noloshiisa ka hadlayo, first of all, ikhtiyaar buu leeyahay waa noloshiisa. Ta kalena, wax nacam laga yaabo maaha, because badanka dadku markay wax weyn ay sameeyaan noloshooda, taabay ku dhaqaaqaan, noloshooda ama buug bay ka qoraan ama documentary bay sameeyaan. Okay. Ta kale badanka dadku iraadeen waxay iraadeen, muxuu iray child traffic. Dibida waxaa lagu keenaha magac kale, badanka Soomaalida waxay sameeyaan qasab horta ma aheen anigu waxaan tahay fahmi waayay documentary-ga waa sababta magaciisa loo bedelay because waxaan islaamalaha inankan kale ee mu faarax leeraado maraha warqadaha ingiriiska warqadihiisu iska leeyahay already ma maya warqada ma lehen marka magaciisa caadiga lagu keeni lahaa I don't know so taa waa tahay fahmi waayay badanka waxay iraadeen muxuu nacam u bahdilay ededi ama habeerti oo the sort of is arta isagu qof u bahdila ma jiro maanta intuu ka hadlo noloshiisa ko ikhtiyaar isaga u leh ta kalena aanad wuxuu ka hadlayaa nacam sida loo galay intaana wax soomaalida badanka wax laga arko oo de badanka iska dhaafba qof aanad ilma adelin dad waxa arkay nacam badanka dad soo waxa arkay badanka familyal arurtooda wasa ugala iska badaf ba and ilma adu adalin oo badanka masuuliyada guriga ee waxa soo dhan duligoon curadka ama curada badanka gabadh gablahay ku badan tahay oo marka ay raado nacam oo ilmahan xaq buu leeyahay waxa ana waxa iga dhaadhicisan ilmahan aha xaq buu kugu leeyahay laakiin المعن حق بقول هذا لكن المعن اسم حق بقول ليه هاي حاجة دينتا ما أنت أذكو أضع الدورة أنت الماء الرشيد أذكى مسؤولية أذكى قاع وأنت مسؤولية أذو أقعد تيد قفنا مدي قارت كم قبنا كامورن المدل أذكى الدورة مركا أذكى بيك أذكى نعم شقد أنت المعن أدول دكتيد وخل شقد أنت المعن أدول دكتيد وخلد كذا المعن and a childhood went to hada or the aad u soo kara adiga trauma ba ku hari when a fiican tahay arruntii aa walid kooga de caawiyoon mesh wal iskuule yahay laakiin shaqada la dul dhigayo arurta tawa khald badankana waa la arkaa Soomaalidu way sameeyaan sagaal arur bay dhalayaan makaan oranayaan kole dad badan bay gacaroonay but anigu soo wagtiin cash bay yahay bad waxa arkay dad badan oo arur badan dhalaya laakiin kaba soo bixi kareen de mas'uuliyadda la socota sagaal caruur dibadaha marka joogtid qof ku caawinaya ma jiro and caruurtan oo adiga caruurtan ee gidaarkaas adaa dhulkeene ino family ba kula jooga dad ba ku shaqeeya shaqaale ba guriga kula jooga markaas inta doontid wadali kartaa
لكن دي بدها قد قد بوعدك تحي بكز مسؤوليات بلا سعطة المهن سقالة در دشيد سقاش أسوا انت قدي يسكول كي سيدو عمتو كريسي دو قدي وليري هين وانت أمي دي دو محايا محايا محان ملي هي هذا أسوحو نعيفة منا تد بدن بقاريني دون مواحل لده هين عم عرورت انت أولد فوق عاويون وخلق ميا وحان ليه هي والس عاويا مسؤوليه دوالا برا عرورتا انا يربا لي برا سعنت الله كريسو نظافة ما انت نوا وحا ان بدن وحا كفايدة يستو نظاشي دا لكن وحان ليه هاي مسؤوليه دوردن انت عرورتا لدور دقا وخلط المايرو سيدي جيرا مو فارح شي كدي اسمك لغو نغيسوكو سيدي جيرا بو عمتد كرين جيري ووالاش ميري جيري كوريك نديفين جيري او نا تانا تغوسي درنا إددي أما حبيرتي وحودي إنتو سكال وتقو مركوكو عش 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 بق وأكبر شيء وحبذا والله عرورتها إنه مركي ساكرة عن childhood كوا very important إما كذا كبذا كأداء أرد قف serial killer أما ضد دلاء سببته ضد كودي ليه وحد هاي childhood كيس ويا childhood كا وحولا أنا قدون تناش هذا مركا ويناتيد childhood كا كيمان صار أدا aku soo kortid guri aad dirigelin badan aad jirto oo aan farxad aku soo kortid oo de mas'uuliyad lagu baro responsibility lagu baro qof caayn ka soo kale baan noqon doonta laakiin aad aku soo kortid guri aad aro iyo qeelo iyo aad naxriis jirin adiguna saw ma noqon doonta ama waxa noqon doonta sidaas oo kale adiguna carruurtaada saas ba u gali doonta cycle ba bilaabi doona amma waxa noqon doonta qof niyada ka jaban oo de markasta depression iyo anxiety aad ku jira markay weynaado so anyways into ka hadlana noloshiisa ikhtiyaar uu leeyahay intuna ka hadlana child domestic abuse waa wax fiican because badanka wax laga hadlo maaha problem kana ku Soomaalida aan leenahayna marka wax aan wax dadku naga sheegoon ama dhaqankeena wax ku jiro falxum waa arona markasta maxaa sabab maxaa keenay waxa soo galay maanta qof adaad tihiidna aan maskax leh oo de oo degan oo de you know bias iyo waxa soo dhan kugu jirin oo cara kugu jirin adaa maanta ku yimaado ka yaraado waxan khalad way aan waa inta open minded aan noqotid oo ay istiraatid nothing is perfect wax perfect ma jiro malaha waxan waa khalad waran brown fiirsado laakiin badan dadku way ka hortagaan hadalkaas oo defensive mode baba laga la already so balanka dadku saas facebook saaban ka arkay dad badan oo leh muxuu noo khashifayaa xaq ayaa lagu khashifayaa like waxna secret maaha inta wax la khashifayaa numa ba aragba documentary so all I want that day was very empowering nolishisa buka sheke wuxuu na ku baray waxana ka barana sana documentary ga inta nolosha bladay nolosha wax kasta ma noqon karta ilaa nolosha waxay tahay way tahay laakiin isbedelku adigu ka imanaya maanta ama waxaa noqon karta victim waxa oranay maanta hadaan meel aan gaari waaye ama maanta hadaan bilaa shaqo aan yahay ama maanta hadaan maxay aan waxba waxay nolosheeda waxa taas ii keentay situation keega family keega lack of opportunities your house excuses why sa seen karta ama choice ba qaadan karta oo waxay sorani nolosheeda waan bedeli waxaan doonaa inta waxaan situation kan aan ku jiro intan ka baxo waan dalali waan duceysan afratisna waxa la raadaa and my adu Dieu est ce qui said dad badan ba arki oranaya waan duceysan marka matala maanta shaqo ma haysto waan duceysan laakiin shaqo application ma waxaanayo meel ma fadhin maanta kale maanta oo dhan sidoo kale shaqadu samada lagaaga keenayo may adigu dalaal adee khair kugu leedahay adee khair kugu leedahay ama adee aanad adu dalaal khair kana ama barakadan xaq Ilaahay ba ka socotaa markaas taumani ku wani maanta maxaa kale ka sheegi lahaa documentary-sa walaa aanu u cajabiyay wax xun aan ka sheego maba jiro runtii dadku waa over sensitive wariina lama maqlin
idadiisa baan ida ba iga dhaadhicsan waayo waxaa qabay adeerkii marka ido baa oranay iyada weli lama maqlin documentarygana marka inta ugu dambeysa waxaa ku qoran inteen invitation bay u direen laakiin kama soo jawaabin idadiisa kale kimsi way hadashay iyada laftigeyga way tiri waxaa arkay adigoo always sad ah adigoo always murugo ku jira so taas daraaddeed baa ka nacam anigu waan ku qaatay because markii daba iyadu la gala iyadu aanad usoo guray markuu iyada usoo guroomay noloshiisana si fiican isku bedishay oo sports u galay oo aanad taana waxay ku tusasaa guriga kusoo kortid nacam future kaaga success kaaga wax badan bay influence ku lahaan kartaa. Anyways, asxaabtay, that's my say. Waxaan ku biirin karo ma jirto documentary-ga si fiican baa loo sameeyey inankan wallahi maasha allah cabdi may xuseen cabdi kaahin waxaan leeyahay hore u soco waxaad tahay xidigtii soomaalida anakuna anu wallahi personally I'm so proud qof soomaali oo maanta meel xaggaa intaa xaggaa gaara waa wax lagu farxo so waa ka soraaliyaan my take insha allah xagga maan kusoo gabanaya videoga inikuna comment sectionka kusoo qoro waxaad fikradiina documentarygana haddaan helo youtube linkana oosaan soo dhigay insha allah wataala waa ka soraaliyaan intaan ilaawin toobkan aan sito waa toobka wuxuu ka mid yahay toobkan iibiyo waa kani waa garbagaab garba dheer baa jira silsilado waxaan iibiyaa oo dahab ah waxaasoo dhan waxaa ka heli kartiin asli boutique hadaa waxbaa ka dalbani karin online numberkan la soo xiriira haddaa kanada joogtiin insha allah waana caawani doonaa wakaas walaalayaal insha allah waa inoo madhow like kaaga iloobina subscribe ku dhuftaa insha allah waa inoo madhow macasalaama.